muuqaalkan wuxuu ku saabsan falcelin aan ka sameynayo gabar indhaheeda inta social media soo dhigtay weliba tiktok ay ku duubtay ay leedahay indhaheeda meel lagu dhaqa ma jiraa oo indhaheeda markaas kalar uu lahaa oo casaan yar uu ku jiray. Kadib commentida loo soo galay oo qaarna talabixinay ka siinayaan, qaarna waxyaaba kale ka sheegayaan, ayada marka mid ka mid a talooyinkii oo commentida loogu soo qoray ayaa soo jiitay fal ayay ku dhaqaaqday. Falkaasa aad u la yaabay oo igu dhalisay muuqaalkan inaan ka sameeyo. Sidoo kale anaga dhakhtar ahaana maxaa iga aadan oo talabixin ah oo gabadhan aan usoo jeedin lahaa. Waa kana muuqaalka. Waa intaas uun gabadha ay tusayso kalarka isheeda. Commentida marka cajiibka leh, meesha waa meesha cajiibka leh. Commentida marka loo sii gudagalo aad u fara badan yihiin, laakiin waxyaabaha aad ku la yaabay waxay tahay mid koowaad oo ah abaayo, oomo iyo hilib lo-aad isku kari ee muddad 5 daqiiqo ah oo fiiri way ku cadaanayaan, anaa tijaabiye ee tiri yaa weliba sticker waxay soo saartay oo cajiib leh. Waa midaas marka midda ay ka sameyn doonto muuqaal soo jiitay. Commentyada kale oo ayada markaas loo soo qoro waxaa ka mid ahaa, haddaa wax ku aragtid alxamdulilaahi dheh, chemicals iska dhaaf, qaar waxaa leedahay gojooyinka oo whitening oo lagu cadeeya farmashiya kasoo iibso, qaar kale waxaa usoo qoraya anasaan waaba ka daranahay gaduud waaye. Aad u fara badan yihiin, qaar xitaa waxay dhahayaan cagaarsho ayaad qabtaa, naag kasoo iscadeyso, micnaha waxyaaba fara badan soo qorayaan, qaarna marka talabixina isku dayayaan. Marka arrinta cajiib kale xitaa commentiga marka ayada soo jiitay oo abaayo oomo iyo hilib lo-aad isku kari ee muddo 5 daqiiqa fiiri way ku cadaanayaan, micnaha cajiib kale waxay tahay way samaysay. Oo muuqaalkan sibac u fiiri oo waxay samaysay hilib lo-aad soo qaaday. Waxay hoos ku soo qortay wasaq la isii noqdeen beenley ayaa tahay xasbunallah wa ni'mal wakiil. Macnaha muuqaalkan markaa arkay waxyaaba badan maskaxda ku soo dhacay, macnaha gabadhan keligeed ma ahan, soomaalida badanaa waxyaabaha aadka aan u aaminsanahay tahay ifkina wax ka maqashay aad ku dhaqaaqdid. Midda marka aan aadka aan u la yaabo waxay tahay maxaa ku dhali karo. Mideeda kale waxay tahay qofka xitaa markuu wax maqlo tan loo soo jeediyo inuu iska dhaqaaqayo xitaa uusan hubinayn. Marka aniga ahaan meeshaan talada yar aan ka bixin lahaa waxay tahay qofka aad wax ka maqlaysid inuu aqoon u leh, inuu xirfad u leeyahay, xitaa dhakhtar hadduu qofka yahay uunan takhasus u lahayn waxyaabahaas marka adiga aad ka sheeganaysid inaadan ka dhageysan oo dhahda bal dhakhtarka markaas takhasus ku leh. Haddartan oo kale aniga indhaha maadaama ay tahay xataa lafa aniga talo makaasii kara badan ay soo wacmaa walba oo dhahay. Xataa waxaan arkay qof dhahayo waxaan ku jiraa qolka suuxitaanka oo waxaan maqlaa hadii la isuuxiyo in macnaha cudur noocaas aan qaba hadii la isuuxiyo inaan kasoo kici waa qofka maqla waa cabsoonaya. Macnaha maxaa ka dhihileed, macnaha hadal aan dhahu raba qofkaas, waxaan aniga takhasuskayga maa shaqa ma kuleeyi dakhtarkaa kala tasho. Laakiin waxaa arkaysaa dad waxba waxaas inta kasoo gudbaanba qofka si toos u galaya oo talo bixin siinaya ayagoo wax takhasus lahayn qofkana iska qaadanaya. Marka arrintaas soomaali ahaan macnaha dhuuxinay gashay, balna arrintaas aan ka taxadarno aan kasoo gudubno. Arrintan oo ish cadeyska ah gabadhan aan siin lahaa waxay tahay horta laba wadaa jirto. Mid waxay tahay wada gaaban oo aad ku tegi kartid inaa ishaada ku cadeysid, laakiin dhaqsi kaaga baxayso oo micnaha dhaqsiya cadaan ku noqayaan dhaqsiya kaaga baxayaan, macnaha taasna waa mid. Midna waxay tahay wada dheer iyo disibliin gooniya wada dheer u maraysa, kadib natiijada ka dhalata waxay noqonaysaa natiijo fiican oo indhaha inay toos muddo badan ay kugu cadadaan weligaa saas ay ahaadaan. Marka midda oo kooban waxay tahay inaha haddii ay mataqaanaa ay kala racasan yar ay ku yihiin oo kale, haddartan waxaa soo baxay gojooyin marka OTC la isku dhaho ama nafazulin kamid ah ama xitaa goojada aad ka dartaan loo amar waxay tahay lumify. Gooyaas marka waxay sameynaysaa inay xiidaha xirto, kadib ishaada muddo yar ay cadaan ka dhigto, kadibna sidii kusoo laabanaysaa. Markaas waa midaas waa mid wada kooban oo qofka marka hore inuu baaritaan indhaha isku sameeyo uu hubin waxba uusan qabin, kadibna uun bal ku meel gaar ahaan u isticmaalayo.
xitaa markii hore waxaa la isticmaali jiray goojooyin yiraahdo nefazolin oo alaksaar effect badan leedahay lumifer, laakiin haddartaa waxaa la ogaaday tan dhawaan soo baxdaan dukaamaha weli si fiican uma gelin ama farmashiyaha ama weli suuqa muusan soo gelin. Waxay samaynaysaa xididaha ee veniska lihada ayay la falgalaysaa hal kuwa hore artriska xididaha la falgalaysa, taasoo saar effect badan keenaysa. Marka ani ahaan haddii badanaa aan rabtay gooja isticmaashada kale, halka gooja markaas ahaan aan kuusoo jeedinaa waxay tahay lumify. Laakiin midda muhiimka waxay tahay baaritaan indhaha inaad samaysid, kaas waa wadada koowaad. Oo wax indhahan waa muraayad waay oo ah ula jeedo wax walbo jirkaaga gudaha ka jiro. Isha banaanka ayay usoo bixinaysaa, oo haddii cudur gooriya jiro banaanka usoo bixinaysaa indhaqaal hadduu leeyahay. Marka xaalad walbo oo leedahay ayay indhaha muraayad u tahay. Marka marka hore inantaa gooji iyo waxa ay isaga ordin iyo waxaa lagu shubaa iyo kahor marka hore baaritaan isama cilladaa jirta ogaaw. Midda kale waxay tahay dad badan oo waxaa jira indhahooda kalarkooda isbedelay sababo ficil ee mar walba sameeyaan, taasoo ah qofkoon qudaar ku filcen, qofkoon difaac cadceed ka difaacen. Waxyaabahaas waa waxyaabo ku dhalinaysa bar ama saameyn ku dhalinaysa inay kalarka isbedelo, taasoo markaas weligaa saas ahaan doontid. Marka hore haddii xitaa hadartaan oo indhaha kalarka isbedelay inaad caadaada wax ka bedeshid, haddii dhafar tahay, haddii cunto tahay, haddii baaritaan xumi ama waxyaabo kale ka cabsoonaysa ee tahay, iyo difaac ahaana. Marka intaas oo ah wada dheer iyo wada gaaban oo ah wadada gaaban oo ah mar walba inaa un gooji isaga dhibcisido daqadka bacdi kaa baxdo un walwalkaa isaga jirtid, iyo wadada dheer oo ay baaritaan iska samaysid kadibna difaac badan ka xiratid, taasoo ku dhalin karta mar walba in indhahaga cadaan noqdaan. Laakiin dadaal badan haddaad bixisid iyo disiplin jirkaaga aad disiplin ku samaysid iyo baaritaanada fiican isku samaysid, waxaa ka dhalanayso indhahagana mar walba cadaan saas kuu noqdaan sanadooyin badan iyo forever wiligeedba. Marka waxba inaan kusii dhiraan adiga ahaan arintan sidee kula tahay, iyo sidoo kale inaan indhaha cadaysid maisku dayday baalka ku dhaqaaqdana qaybta commenti nool wadaag. Intaas ayaan muuqaalkan kusoo gabaynaa. Haddii aan muuqaal ka faa'idaystay like noo sar meel walba aduunka joogtiin. Waxaa idin rajaa caafimaad iyo indha fiyow.